markaasan hadalkii 10 sano ka hor ay igu oran jirtay oo barre halkan haysto labadii sano ugu dambeeyay barre haystay yaan jawaabtiisii baan helay waxaan idhi waadigii kama ayee ciidan ii koreeyay kaydka aan lahaan jirin kaabiga ma soo dhigay ka baxay maxaa tiri kaftankuna inoo furan ma aha gabayadii waa goolaaftankaygii ama garo ama ha garan ama geesa kaamar marka dambana waa aniga saaraya goolaaftankan afarta aan qaybo badan ka soo ururiyay kelmad waxaan ka soo qaaday qamaan yaan ka soo qaaday iyo guba marka ciidankii Jubbaland soo galay qoladii dhulka soo martay iyo qoladii maraakiibtii qoladii diyaaradaha qoladii dhulka waxay ku soo gashay Kismaayo iyagoo dhaantaynaya marka waxay leeyihiin dirgaxdii baa waxa garan waayay dadkii Kismaayo joogay waxaan u sheegay dirgax inaanay nooho kale ahayn oo afafka adduunka laga waayay dirgax waxa ay tahay baan u sheegay waa ii hagaag weey dirgaxdii baan goolaaftan markaa ka soo qaaday isagoo dirgaxay buu ka yimid baan idhi doolle iyo fiid anna waa ku diirsaday ilaah darajo siiyo qamaan baa lahaa dayadiina naga qaad wax badan ugu dul nooleed urkii al-shabaab qalan-shubatadii reer hebel waa tuu ka diday diriirigtoodii suugaan la qariyay baa la yiraahdaa waa nimanku waaweyn maxay cuneen marka waa la kaftamayaa ma ogtahay waa kaftare la iskuna fogaan maayo lagu kala tagi maayo marka niyo haddii rag isdaynayo qaabiil baa haabiil dayn lahaa maxaan ku weydiiyey maanta daarood oo keligiiya wax laga qaadi waayay saddex madaxweynaan doortay mid waa madaxweynaha soo socday dhow haddii alla idmo waa Puntland waa ismaamul goboleed hooyadii waa munaafiq nasiib leh waa Cali Saleebaan waa dilaa wuxuu dilo ilaahay mooyee aadama ma ogaada waa nimankii Cabdirashiid dilay waa nimanka Soomaaliya ugu maaliyadda badan 10 qof oo majeerteena waxay ka lacag badan yihiin daarood inta kale madaxweynaha iyo maaliyaddana maaliyadda adag madaxweynenimana waa 2 jeer Afrika iyo Carabta waxaa dilooday xukun ku dheg Obama 2 jeer buu soo maray madaxnimada markii dambana doorashadii ma soo gelinay wuxuu qabtay sidii dalka doorasho uga dhici lahayd xaqa Bill Clinton sidaas uu ahaa Ahmed Madoobe 2 jeer buu qaatay Jubbaland magac fiican iyo meel fiicanna waa geeyay ku dhalay baa la yiraahdaa منوح محمود با كل سنة مقنعين أفقال با محمد شاد بركة صور دحسار وانمان محمود سليمان ويل كدين عاكة تقال لما يادك تقال كنا واسعودا ومع السرعة بان قاضي سيجار طون عنو لما برشتو ونوح محمد كدالي با ورأيسا مركة أحمد مدوبي waxaan leeyahay waad mahadsan tahay waligaaba noolow nabi khadar sidiis waligaa u noolow nabi khadar sidiis doorashada maanta anaa qaybinayo kun sano gaal bay dhex deganay gaal baa qaatay way ka soo laabteen gaal baa qaatay ay dhex deganay waa nimanka magaaladan ugu wacana waa niman ganacsi badan oo gabadh iyo wiilba way shaqeeyaan qof beer ka shaqeeya iyo qof qudaar ka shaqeeya iyo qof xoolo soo iibiya iyo qof dukaan iibiya warag cajiibe daarood waa reer ka shaqo badan nimanka yar Nuux Maxamuud xaafadda u badan maartay haamaha sida waa niman wanaagsan dad wacan baa ka kacay dad wacan waa niman macquul ah oo niman yar ma aha hada afar madaxweyne doortay baa tiri saddex madaxweyne tiri madaxweynaha Jubbaland goolaaftan baa ka sameynaya madaxweynaha soo socda waa cawliyahan baa garoonkiisa la baaray wax dambiga jidgooyaa loo helay madaxweynaha qaatimo waa warsangeli waa xadaari waa nimanka madaxa malayga cuna maskax baa laga doonaya madaxweynaha Puntland munaafiq nasiib leh waa Cali Saleebaan waa nimanka daarood iyo Soomaali ugu khatarsan waa nimanka ugu dilaasan waxay dilaan ilaahay mooyee aadama ma ogaado waa rag asasiinaati marka waxaad ka soo qaadaysaa dhabeeyo birikaat roosto tiiba talyaani isu eg midabka geel u badan yahay ilba madow aabaheedna waa ma jeerteen waa nimanka Soomaaliya igu soo celi waa nimanka Soomaaliya ka dagilacday
Soomaaliya halkaa harti baa dhigay haddii harti dhigayna cadka daarood leeyahay cid uma ogolin waxaan ugu jiray oo naga soo dhex baxay ceeb daarood oo dhulbahante waax faali ku dhacay iyo cadho mareexaan cadhadii mareexaan qiil baan u helay ceebtaa dhulbahanta keenayna lugtu jeeniga dhaaftay baa ina ilay ilaahay bay u taallaa laakiin ina ilay iyo absamay u taallaa jubbaland uma taal mareexaan cadhodayna uma taal buntland iyo maxamed hartina uma taal waa farsamada socota aniguna nin madaxweynaha maana koobiya abaan ahay nin khatara oo suugaanyahanana waa ahay suugaanta qarsoonna tiriya xitaa gabayada reebaha gabay la yidhaahdo kala guur oo in cumar jees ku soo baxay waa 100 mid maalintii jubbaland halkaa ka soo gashay iyo maalintii in cumar jees baydhabo soo fadhiistay intaa waa socday gabaygaas maalintii jubbaland halkaa ka soo gashay baa aan soo aftaray waa 100 mid kala guur baa la yidhaahdaa maalinta Soomaaliya shuushka ku jira oo insha Allah oo ka baxo yaan ooda ka rogayaa 12 gabay oo aan tiriyay gabayadaas waxay u badan yihiin intii daarood gabaygu ka xidhnaa gabaygu daarood marna waa u furmaa marna waa ka xidhmaa gabayga daarood waxaa ka xidhay laas caanood dhulbaantaa xidhay waaxdaa faaligu ku dhacay basal dhacday la yiraahdaa basal dhacday waa ka xumar ragga insa la yiraahdaa rag adag baahayna waxa weeye 140 sanadood baa ogaadeen la soo dagaal gelinay halgankii asxaabiga ah sayid maxamed iyo daraawiish haddii aan ogaadeen iyo raaci lahayd ama majeerteen iyo raaci lahayd lagama guuleysteen labaduba way la dagaalameen mareexaana gedo u guurayo mahama baa ka soo baxday mareexan gedo riman baa la yiraahdaa markay sidaa tahay ogaadeen waxa la soo guubaabinayay 140 sanadood ilaa maalintii xuduntii daarood la isku duubay maxaa sababta loo guubaabinayo maxay tahay su'aal wardheer miya wardheer baa markii nimankii arlada markaa difaacayay ee daarood iyo Soomaaligu hor waran qaaday oo dhulbaanta nug yarka afaafin baa lagu dhuftay ogaadeenna laba webi buu dhaafay mareexaana gedo u guuray ma jeerteen iyo bad iyo Talyaani baa lagu yaryareeyay dabadna Talyaani bay keensadeen sayid maxamed way kula dagaalameen dabadeedna nug yarka afaafin baa gaaladii u soo kaxaysatay awoodii daraawiisheen waa lagu burburiyay waa nug yarka Ciraaq lagu burburiyay calanka Soomaaliya sayid maxamed iyo daraawiish iyo fardihii baa laynagu siiyay qaramada midoobay markii Aswaaliya leegaysa soo taageen taariikhda waa inaad say u tahay aad